munaasabada oo dufacadii lixaadee kan qalin jabisay jaamacadda Gulis ee Berbera ay ku soo bandhigayeen buugoodii qalin jabinta ee loo yaqaan thesis-ka waxaa kala soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka gobolka Saaxil xogayaha gobolka maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Gulis ee magaalada Berbera Cabdirsaaq Cabdullaahi Aadan waxa uu sharaxay munaasabadan iyo muhiimadeeda fadhiga macallimiinta iyo dhimankii maanta marka qaybtii u dambeysay buuga inta professorka way soo dhaaftay qaybtii u dambeysay buuga la qiimeyn doonaa 104 arday walba siduu u difaaco siduu u fahansan yahay waxaanu ka soo sheekeyay ayaa maxay tolo lagu qiimeynayaa insha Allah ta'ala dhawaan waxaan qaban doonaa qalin jabintii oo iyaduna maxay tolo marka buuga difaacistu ay dhamaato aanu diyaar u nahay inaanu qabanno jaacada gulis berberesan sheegnay arday fara badan oo ilaa iyo 400 iyo saaid gaaraya ayaa ka baxay ee gobolka hadad meel kasta tagto xafiis walba hadad tagto waxaad ku arki doontaa ardaydii jaacada ka baxday oo meel kale gidisan iyo maxay tahay xilal kale gidisan haya gobolka iyo qaranka guud ahaanba waxaan noo sharafay mas'uuliyiinta halkan fadhiya inay badankoodu yihiin qaar ka baxay jaamacadda iyo qaar maxay tahay resource kale oo yimi oo macallimiinta yimaada laftigoodu ee shaqooyinka qaranka gobolka banaanaada iyaga qabta dhinkaygii inta badan halkan noo soo joogay imka oo maareeyo kala dibiyaha halkan noo fadhiya Axmed Aan Ismaaciil sida ardaydu wuxu qoreen baa wax la gaarsiinaya meel fog baa la gaarsiinaya si ay u soo saartay si loo arko dadka aqoonta ay soo saartay jaamacaddu runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Gulis ugu mahadnaqayaa ayaan doonayaa kaliya si aan tilmaamo xafladan waa xaflad runtii qiimo badan ardayda qiimo badan u leh ardayda maanta qalin jabinaysa waa runtii waa xaflad u qiimo badan waliba gaar ahaan kuwan maanta sample-kii la qaadanayo ee bartan waxa way buugta ku difaacaya waxa weeyaan faa'iidooyinka waxa weeyaan koow horta idinku nasiib baa u heshayno waxa way ardaydii kale waxa laga yaabaa inaanay sidan oo kale mas'uuliyiin gobol uga soo qayb gelin laba hadhow marka saarahan oo kale beerka labaad diyaarinaysaan master-tii diyaarinaysaan taa waxa idin noqonaysa kale runtii tahay inay noqonaysaa idin noqonaysaa marka waa faa'iido faa'iidadaas horta maanta waa nasiib baa u heshayna hambal yaan idin leeyahay runtii jaamacaddu muhiimadda koowaad waxa weeyaan inay soo saarto ummad dalkii dadka baan faacda resource wadanku leeyahay waa halkii lagu soo saariyay ardayda gobolka maxaan kulaaday haday noqoto dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare hamigoodu ha noqdo inay noqdaan ardaydii aan la dhaafin maxaan kulaaday cududooda jaamacadaha dalka gobolka ka jira gobolkan Saaxilna waxay ku soo kordhisay waxbarasho tayo leh iyo qiimo leh iyo jaamacadaha kale ay ku soo dhiridaan runtii waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantiin jaamacadda Gulis iyo tiimka la shaqeysa waayo waxaan dareensanahay inay ka soo gudbeen challenges fara badan caqabado adag hawl badan tiro yaraan dadko yar cimilada oo aad u kulul duruufo badan runtii way soo samreen Bariga Star TV Berbera.